السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي لا معاد له شركي لي سنة وضقبة يأس أفكار الشقة إنه يبسوا بالجبيعي إلهي بينه وما أضغينا وحي نكبر على الدعو ينبيانا الله عباف في والكان الله عباف مسلم كعمد المسلم قال حبيتنا الله ونحرسته إنه إلهي من هدى ونحرسته dad ka ila dukaan ilaa caafimaad ka sii dad iyo dhiwaalaha loo barakeeyo abdulqaadir xaashi oo ninkii inoorsa hogaanka lahaa oo xanuunsanayoona ilaahay caafimaadkooda ha siiyo oday ducayna isagana nintaca badan isaga oo qaranka waxu tara weeyey ducada kadib waxaanu laba qodob oo dabagabadood baan ka hadlaynaa mid waxa weeye shirweynahan xubnkan iyo ummadda Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa meel ay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan waxwada qabsadaan nabadana ku fara adeygaan wixii muroo dhexeeya soo maraya si nabadda loo xalliya. Shareeraha xisbiga kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee muu ka soo bilaabmay shiran waashina ceer gaaway marka ku hayaan oo safgaradkiisa intiisi badan la isku afgartay oo arrintan nabad ku dhameeyay madax dhaqameedkii suldaano uqaal odayaal wixii ka qayb galay arrintan qabtana waa hambalyeynaynaa waananu ku amaanaynaa waanu mahadoqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Aale Cadeeye ee muddada 20 ka badan socday oo lagu xalliyay mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen odayaasha u dhabar adeegay ee intaa fadhiyey Cuqaale Salaadiinle ee waxgarad kalele ee dowlad dare wasiirale iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaan u rajeynayaa nabadda la sii adkeeyo. Shirka Aale Cadeeye qaybtiisa hore waa dhammaad, maanta iyo berrito baa la xiri doonaa qaybtiisii labaad oo nabadeynta bilaabi doonta iyadana insha allahu dhaqso inaga muuqan doontaa iyadoo oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladaba. Kaasina nabaddu ku soo dhammaaday waa ilaahay bahadii ikhlaafaadkii 3 sano jiitanayay maanta Aale Cadeeye lagu soo dhameeyeyna waa ilaahay mahadii iyo Soomaalida horumartay. Baaq labaad Soomaaliland iyo shirweynaha kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqan u dirnaa waxa weeye Soomaaliland iyo xisbi waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sanadood oy dalkooda dhisayeen oy nabad ku soo celiyeen oy horumar dhaqaale iyo mid qoreed iyo dhinac walba sameeyeen oy doorashooyin dimuqraadi oo xilkarwajina sameeyeen oy xisbo tartamaya sameeyeen oy khilaafkooda oo cidina soo dhexgalaa dhammaysteen in indhaha laga qarsado oo qoysa lagala maagaro waxaan leenahay ma qabato Soomaaliland caalamka. Taasoo diraysa xaqay ku lahayda qoysiga inay siyaan bay diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golahii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka kaasoo hadii ilaahay waahdo berri waxay ka dambeen dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay way ku mahadsan yihiin golihii guurtidu uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taala xukuumad iyo dowladahada inaynu hirgelino doorashooyinka inoo war cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudihii qabanqaabada shirka sida uu caara inoogu soo qabanqaabisay, shir gudoonkii sida uu caara hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka ala shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda dhiibanaysay. Waxaan mahadnaqaynaa marti sharafti badeed ee inagu soo sharaftay ee ajnabi iyo gudaha lahayd. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ku soo xidhaynaa waxaan soo xidhnoo xirmay shirkii afraad ee xisbiga kulmiye ayaa maanta bisha 6 ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.